بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن ايال اي مروين صدح قضب ايانك هلينا دي الهي اكرع للنقضو وقدر هددو ده ماشان لغا شاقي ادقاي ستين يسديد يطوان كمي مقدشو ده بالدقي نين ماشان كهلي وحو يري صومالي ودنا صور اي سنني شنطة مامل قبلها دان صور اي سنني حولي يهي اغا سمياشي اقوان اكسنا اي سردونك صوماليا ومدى صوماليا دو حيو عضي سي وحقبت كننك اقو وحقبت واناكسن ان او يهي مهد صلاة او ودى شاي رير وليات ديري ايان لا عير هبر قدر ساسو كوشاي غنكان وحو كويري انغا دراسات ان سميني oo dadka shacabka Soomaaliyeed anagoo ka wakiil ah madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa buu yiri in mahad salaad aan la bedelin oo jagadiisi loo daayo horta marka ugu horeysa umada Soomaaliyeed ay muuxba la idin ka waydiyay sheegade macnaheedu taliyaha ugu fiican ee Soomaaliya ee sirdoonka soo maray codkaaga dhiibe ma lagu dhahay whatsappka ma la furay xagee doodaasi ay ka dhacday sheegade marka ma dhig soo ma dhig karno waxaan indhaha ayaa la iska caraynaya okiyel garas ka samaysan ayaa maalin cad la isu gelinaya war maxaa loogu doolaabaya duhurta in la isboodo dadka taariikhda laga sugaayo dadka laga sugaayo dadka inay u cabdaalad falaan dadka lagu sugaayo sumcada iyo qofka soo halgamay in ma arkaysay ma lagu qoro historyga dadka laga sugaayo waa sidaan boqolkii qofood ee ugu saameynta badnaa qoro marka la yiraado sida hadda xafiisyada in adeer reer hebel wiilkayga gabadheeda ay ugu qoranayaan saasay isugu qoraan mise been baa sheegaya إلهي بان إذا كنت ناريني فأد ياسين إيا مهد صلاة ميا إسكو قبرد إيا إسكو ميل لديكي كرا معني سردونك سوماليا أفريكا دا توب تانو قلي فأد ياسين مركو جوغي أنا إيا معارضان كو أها فأد ياسين ما هند معارضان كو أهاي لكن مركا سومالي نما الله هدلاي أو قبيالد أينان أهد لينين أو نكاسي أو حسن أو كسو جيدا ما لور ريحايا inta meeshaas soo martay xataa digli mirifla ku jiray faad yaasiina ugu ficnaa ma ilaahay ka baqayna sanbalool shaah hadda macnaheedu ay dhaash dhaashayaan iyo mahad salaad iyo yaasiin faray iyo yaasiin faray xunugii ma faad yaasiin waa laakiin faad yaasiin nin kaga wanaagsanaa burburkan sirdoonka Soomaaliya ma soo marin maxaa darwiish maxay uga tageen ninkii ma arkaysay macnaheedu doolo ii ka soo jeeday ma jeerteenka aha ilaa uu soo maray isagane war Soomaaliyeey Faad Yaasiin iyo waxay tartan siinayaan dadkan Faad Yaasiin iyo mahad salaad bay tartan siinayaan su'aal baan ku weydiinaa hadda commentiga ku soo qor Soomaaliyo may ii maxaa ka tahayba Faad Yaasiin iyo mahad salaad sirdoonka Soomaaliya midkeeba ku wanaagsanaa oo Soomaali wax u qabtay yaa qaranimada ku fiicnaa faad iyo maad salaad Soomaalidu marka waxa sid waay ilaa hadda macnaheey xukun ma rideysaan idinku xukun ma rideysaan cadaalada la rabaa war faad soo qor iyo maad labadaasay rabaan inay tartan siiyaan maad salaad oo markaysa waligiisi 10 jeer iskuulka dhici jiray isbaaradii baar ismaaciil isagoo jooga qabyaalad masar waxbarasho loogu qaaday bay doonayaan inay faad yaasiin academic ay la tartan siiyaan war faad iyo mahad ma isku meel bay galayaan sirdoonka Soomaaliya marka la yidhaahdo isku hadalaysan ahayn isku macnaheedu tayaysan ahayn hadda ma fahmaysaa hadda la joogo faad iyo mahad yaa khatarsan xiriirka caalamiga ah dowladnimada Soomaaliya marka loo fiiriyo sheegade Soomaalida iyada laga rabaa okay
إذن كان إذن داي عدة ونعكسن إذن كان عضيناية لكن وحن ربا سبب برنامج كان هذا لوجو صوب باقي كاسان لحن كوساري دونا و وإسراعنا يا سبب تنكو شيئا أبوان كي وحو يري عطاو إيا عاشق وادلن عطاو إيا عاشق وادلن سيدا درتيت مدح وين وحان كلان نهي النظر شعب كصوماليات كوكيل دراستنا صوص ميي مدح وينو مهد صلاة شعب كصوماليات حكا تابنن حبدلن عباد كاسم حاكيني حسن شيخ محمود قدر سو متقن شروط ده حسن شيخ محمود او صو صحيح ايو او اتكينا يهرو او صحيح ايو حاوية سردونك انو كقاضة ما هتصلاد هذا هو افهم طيب انو مالينا معني سردونك ما هت انو كقاضو فقه انو كقاضو doobadan inuu ka dhaxbaxo hada ma fahmaysa maalihi saameyn ay ku leeyeen oo dhan xataa in la tirtiro ciidamada maantay xasan sheekh maxamuud isla qadar waan kugu daraaya saraakiil iyo saraakiil xigeen oo qadar lagu tababaray Soomaaliyo la kulmay uu u qudbadeeyay qudbadiisa waxa laga dhadhamin karay ciidamo waan haysanay laakiin saraakiil baan u baahanahay saraakiisha aad noogu yar afgabaad sigu yaqaana sagaal qof oo isku dhex jirta waaye هذول فوكس كحو صار ماشي وحكي لاي دن ومقل لاي وحاس لكن محان كوش اجي عيدا ما عصوبة لقري سراكيل عصوبة لقري سراكيشي عيدا ما ذكال وضن بالقصة طوبري عيدا ما ذي هوري وي قسمين وإن ماشي لقى سارا كوان صدح ذا بلاد القصة طوبري ايو كميل قاد وي سور كمان تدعي اوفيشال كا امارات مكفر حايا سؤال بانكو يدينا ايا ومايا إماراتكم كما فرحاي الله ري مركا هذا الكيسي حسن مركا الله حسرته وحكينا ده من كرتا عيدا كي هرا أجوه وو قسمي هبر قدير با سراكيشا أبدا سراكيشا نغير سراكيل عصوبا دونينا أنا ما كوشك شقاي مركا هبر قدير بو ربا بوت كينو الله دول مرو إساقوا كوسن دليسن حسن شيخ محمود أنا وحبا كو قرين مايو hargeysa haday si dadaynaayeen ee hadii meel kale iyagay u taala heshiiska saas waaye Itoobiya qadar Turki saas waaye ama ka xumow ama ka xumaanin madaxweynaha naga taabanin mahad salaad waa ku tuugayna weey waxaan waan ognahay inaad ma arkaysay heshiiska uu ku jiro mahad in meesha laga qaado xukuumadda la rido waarikow la rido waxaasoo dhan la baabiyo xasan sheekh maxamuud marka waarikow iyo gumaamul goboleedada maanta in la laayo uu rabay ilaahay ka badbaadiyo hadda aan ku sheegay warka inuu ku dhacay waan rajaynayaa noo dhaaf madaxweynow qadaraa tagtay adigii xaggaad isku dhiibtay waa ka baxday imaaraadkii iyo markayse macnihii xeendaabkii aan ku wada jirnay ee madaxweynow qof baahan baqtiga u xalaal ah adigu baqtiga ku xalaale farmaajo raacday Faad Yasiin iyo farmaajo ka wakiil ah kursigaaga ilaashanaysa ee mahad noo dhaaf fariinta waa noocaas dadkan ka wakiilnahay marka lagu leeyahay ray ururin baan sameeynay shanta maamul goboleed si kala hadaan u dhigo هوي دارود يدقل يمرفلا يباشا شناد إلين سردونك سوماليا ومدو دنبا ودالة سومان دالكو دنبا لغلي هوي دارود دير دقل يمرفلا يباشا شناد كل وحيو عضيين ما هات سلاد إنو كان أغوفي عن يهي إساق يدوني يعني مدح وينو هات تابانين ساسا لغو شيكا دي مركز سياسيا مبسلا نمان كان تاريخ دو دستغاشن يكو دي كسو بلابطا اسباريستياشا مبسلا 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 وحي عرور تفهمي كنان
aragti dheer male sawre meel ku soo dhadhajiyeen safarka markuu diyaar madaxweyne ma arkaysa noo dhaaf ma hadalaa qodobkaas isaga waa fahamteen aydin may magaalada muqdisho horta aydin may magaalada muqdisho in laga xusayaa watay hawiye ka deg adi hawiye hawiyaha ku dambaabin ma abgaalaa watay alhiiska allah ma murusadaa wata ha sheegin maxaa waallah ku shaqale ha sheegin shib iska dhi ma shiiqaal sharaac lakum ma mudulood